dhameynayo loo dhabar wareemayo sidaasi in ciidanka Puntland loo laayo oo jilbaha dhulka loo dhigo markaas kadib amniga markay sugan kari waayaan oo khasaare ay soo gaarto in isku dhexyaac lagu sameeyo qaraxyo lagu furo marka mootobajaajta qaraxaysa dhe qaraxyadaasi laakiin waxay Puntland la siman tahay maylan ya maca kismaayo ku dar qaraxyo waaliya loo diyaariyey bac meel la dhigay bajaajta ha dhihin waxaas ha dhihin sheekadaasi damujidiid baa dhigtay mas-uuliyaddana waxaa iska leh nin mahad salaad ay ilmaaday rayhiin ayaan dhaweyd boosaaso qarax markuu ka dhacaayey wakiilka ah maarkayse kaarar badan isticmaala ilaa iyo jabuuti adiga kaarka shaatiga uu gashan yahay ganacsi waay laakiin ma ahan ganacsataa la isticmaali rabaa oo maarkayse macnihii nuuc walba isugu jira marka ani Puntland waxaan u sheegi lahaa shacabka idinla jooga oo nadiifka ha dhibaataynina haddii waxaasi ay bilowdaan waana la idinku soo maqan yahay haddii shacabka dhibaataysaan dhibkaad isku badin doontaan ka shaqeeya sidii shacabka aada u soo jiidan lahaydeen ay idinla shaqeeyaan marka ciidamada Puntland in jilbaha loo dhigaal rabaa xasan sheekh maxamuud marka uu leeyahay 24 maalmood iyose ku burburin sheekada way socotaa shaqadana way socotaa dhanka buuraha ayaana ciidamo xooggan lagu diyaarinayaa oo wata qaraxyadooda iyo alaabahooda garbaha laga ganaayey ciidanka Puntland markay dhahaan waa sifeynaynaa in buurahaasi lagu dhameeyo kadibna magaalooyinka qaraxyo raaxada looga qaado ay isqaban weyda baasha aan fariir bug bug haddana bug bug garowe bug xarfo bug burtinle bug boosaaso bug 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 inay noqoto ay isku qasanta baasha faa'iido waxaa ka helaya marka damujadiid iyo maarkaysa rag ay wataan sida hadda kan ra-iisul wasaaraha macnihi waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay haruuse nin oo kale ah oo mayeeraan ah in Puntland madaxweyne looga dhigo oo maqaarsaar la geysto macnihi jaaladaarood ba halkaasi sheekadiisa ay ku dhammaato marka walaalayaal Puntland xaaladeedu waa sidaasi maantay dalka Ingiriiska waxaa lagu caleema saaray boqorkii saddexaad Charlie Trigg ama Charlie-gii saddexaad ee UK ama boqortooyada Great Britain ayaa lagu caleema saaray laakiin caleema saarkaasi annagu kuma aynan arag madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud taleefanadan furi doonaa madaxweynaha Soomaaliya maxaa loogu diiday caleema saarkan quruxda badan in uu maanta ka qayb galo ra'yigaaga dhiiban doontaa iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Puntland maxay isku hayaan yacni daarood iyo hawiye maxay isku hayaan hadda isu weerarayaan taa iyadana taleefankan furi doonaa laakiin haddaan ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya markii sidaasi loo doortay tacsidii boqoraddii Ingiriiska isagoo Maraykanka jooga ayuu u soo cararay xitaa wafdigiisu waa uu ka soo dhuuntay meesha uu ku oynayay ilintiisana waad aragteen isagoo ilinta iska tiraaya oo maarkayse macnihii kaniisadda ku oynaayo oo dhahaya macnihii waa ka xumahay macnihii boqoraddaydii ayaa geeriyootay waa macnihii naxdinta maalintii oohinta haddii loo ogolaaday maalintii farxadda maxaa loogu diiday madaxweynihii maantay ahayd inuu farxee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii farxadda maxaa loogu diiday waay ilaan maanta waa maalintii farxadda Soomaal haddii maalintii oohinta uu ka qayb galay boqoraddii Ingiriiska tacsideeda soo cararay isagoo xanuunsan macnihii diyaarad soo fuulay intaasoo saacadood uu meesha ku soo ooyey tiish uu isaga tirtiray tiishkii xanaan oo kale ma la sii horta xanaan shidanay gabar ay dhahaan gaal jecel qatar waay way u dhameeyeen macnihii kii waraystay ma fahmaysaa macnihii waay maxaa loogu diday farxadda inaan ogaano waay tiish xataa lama siinin markaasi tiishkii isagaa watay madaxweynaha sida xanaan shidana tiish looma siinin waad ogtihiin marka maantay farxaddii laba oohin waay oohinna waa farxad oohinna waxa weeye xanuun waay oohintii xanuunka ilintii waxa weeye bilaa tiish ayaa maarkaysa madaxweynaha meesha u tagay now hadda maarkaysa xataa tiish bayaan la siinine wixii isagaa soo jumlaysan lahaa e waay Ingiriiska ayuu khiyaamay
way taleefanka marka waa furayna raayiga dadweynaha fiirineyna waxaan rabnaa Puntland ciidamadeed in la baabiyo raba waxaan rabaa in qaraxyo la geeyo waana la geeyay ku dhufashada bisaa dhiman maxaa ciidamada Puntland loo leenaya meel nabada maxaa loo burburinaya qodobkaas isaga ah raayigaaga waad soo qabsanaysaa macnii Puntland madaxweynaha Soomaaliya Puntland inuu caawiyo mu rabaa mise ma arkaysa inuusan caawinin muxuu u leeyahay shacabka Puntland maamulka qaldan iska qabta muxuu u leeyahay ma caawin bay ka tahay mise munaafaqad bay ka tahay maxaa loola jeedaa eregaasi waxa weeye telefoonka haddii ra'yi aad qabtid waa soo qabsan fursad baan kuu siinayaa waxaan rabaa inaan fiiriyo ingiriiska madaxweynaha soomaaliya maxaa loogu diiday sidiisaba haddii ma arkaysa tacsidii uu ka qayb galay hadda oo tacsi aan jirin oo farxad ay jirto madaxweyne ma arkaysa xasan sheekh maxamuud maxaa loogu diiday iyada taa iyadana waxa weeye dood baan gelinaynaa walaal baa qadka ku jira waa kaa qaaday haddii aadna maqlaysid ee madaxweynaha soomaaliya maxaa loogu diiday ingiriiska in uu macnihii ka qayb gala tacsidii buu ka qayb galay caleemasaarka maxaa loogu diiday caleemasaarka waxaa loogu diiday ninkan wuxuu wadaa dad uu ka dhiganahayay wafti la socda oo tahriib ah oo tahriib uu qaaday miyaa marka tahriib buu lahaa tahriibkay ku fahmeen tokadii hore tokadii horu tahriib geeyey tokadan dambe ka shakiy way arkeen soo wado way ka kansaleen waa fahmay waaye Puntland maxaa ciidamadeed loo baabinaya marka hadda Puntland macnihii maxaa laga rabaa Puntland waxaa loo baabinayaa xasan wuxuu diidaa meesha nabadda uu diidayaa wuxuu rabaa in ciidamadooda la burburiyo magaalooyinka qaraxya lagu dhameeyo dhibaatadu dhacdo noyfkii dhaawac ku wato dadka iyo la iska horkeena maamulka intaas uu raadinayo wax kale ma raadinayo laakiin madaxweynaha macnihii dalka waa nabadayna uu leeyahay soo lagama yaaba nabad inuu u wado Puntland may meeshuu joogay baabiyey aawo ciidankii iyo dadkii iyo waad aragtay xawaadle sida loo baabiyey iyo qaaljecelay xataa abgaal waada weyd ciidankooda sida loo baabiyey marka meeshuu joogay uba saas u galay ama meel kale asxaan u samaynayaa waayahay marka macnihii Siciid Cabdul laakiin madaxweynaha wuxuu yiri doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa doorasho cod iyo qof ma xasan sheekh baa qabanaya daraad saasuu yidhi ha markii oo kulanka dadweyne waqofkan waa qof dhintay weyn iyo qofkan waa qof xanuunsan iyo doorashada codi qofkaas ayuu qabanayaa maba oo galaba ma amniba in la hele xaqiiqda doorashada lagu qabanayo ma meel amni ahayn marka ma waxaa leedahay sheekhan madaxweynaha xasan sheekh doorasho qofii cod ma ogola ma leedahay doorasho codi qof ma rabo mana doonahayo nimanka xamar joogaana doorasho codi qof ma rabaan minda waxay ka arkeen dantooda waxay siraadeen waxba heli maysaan cod iyo qof hadii laado marka xasan sheekh inuusan doorasho cod iyo qof hadduu rabo amni buu samayn lahaa ciidan buu samayn lahaa wuxuu samayn lahaa waxyaalo badan oo maaragtay kasbasho ah oo shacabka ah uu samayn lahaa laakiin ninkan shacabka cabrinahayo oo shacabka leynahayo oo qarxinahayo oo ciidamadii burburinayo xaggeebu doorasho ku qaban meel kasta uu horciyo meel walbe madaxweynaha soomaaliya ma waxaa leedahay ingiriiska waxaa loogu diiday tahriibin tahriib buu wada ninkaasu tahriib buu waday dad oo wafti ka dhiganayay oo waxaa jira raba inay xagga iska dhiibaan hadda ka horna saasu kulu sameeyey dhowr jeer tookadii hore 2015 buu saasu kala sameeyey iyo 14 marka nimankaana way ku garteen tahriib buu marka wadeen maruu tareen xataa ku geeyey yurub markuu yurub ka dejiyey waddankii uu sii geeyey miya talyaaniga markay arkayeen talyaaniga asagii oo tareen saaran oo ay ka hor heleen dowladdu yacni dad buu wada ninkan marka waxa weeye isxambaar weyn oo tareenka uu sheegayaba dadku ku taariibinaya aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga walaal baa qadka ku jira soo dhowow walaal qaaliya hallo
nama maqlaysid miya walaal soo dhawow studio aad ku xiran tahay maxaa ku daraysaa ha waa ku maqlayaa ku maqlayaa haye hadal hadaan maqlaysid okay waxa rabaa inaan aan ka dibta araadeeda waxyaalahaas laga hadlayo Puntland iyo Xasan Sheekh halo mi maqlaysaa hadal waa lagu maqlayaa isdaba dhigo waxa weeye walaal dhibaatada jirta waxay tahay horta hore Xasan Sheekh dhibaatooyinkan tirada badan waxuu hadda bilaabay ma aha Xasan Sheekh iyo reer Puntland waa is yaqaanaan oo dad hadda isku cusub ma aha kow iyo toban sano ka hor buu ninkan dhibaatooyin badan ku sameeyey Puntland oo uu kusoo hogaaminayay isku diraayay reer Puntland iyo reer Galmudug dhexdeeda tiimid lamida buuna haddana wadaa sideedana waxa weeye wax uu ku guuleysanayay ma aha reer Puntland iyo madaxdeeda iyo dadkeeda ina waa is ogol yihiin annaga howlgalladana waa ka hor tagnaa oo ma ahin dad inta nala isticmaalo oo maaragtay la baabi'iyo Puntland 24 sano jirtay 11 sano iyadoo ay intaas ay ka liidato ciidamo badan aysan lahayn buu wax ka qaadi waayey maanta oo 2023 ah oo ciidankooda uu yahay ciidan xoog badan oo dadkeedu yihiin dad wada kobcay marka waxa weeye waxba kama qaadi karaan reer Puntland waa iswada ogol siyaasiyiintoodi iyaga miiskeen wax kuwada dhammaystaan siid dalina isagaan u daba joognaa Puntland isagaa madaxweynaha iyaga ah taas wax cid ka jeedi kartaa ma jirto laakiin madaxweynaha shacabka Puntland marka Xasan Sheekh iyo wixii dabada ka wadaba ayaga unbaa ka baxaya meesha madaxweynaha wuxuu leeyahay shacabka Puntland baa caawinayna siyaasiyiinta hoggaanka hayaan ka qabanayna oo sida qaldan u maamulaya yaa macnii madaxweynaha wuxuu leeyahay Puntland waan caawinaynaa siyaasiyiinta sida qaldan wax u maamulaya ayaan ka qabanaynaa madaxda dalkaana marka shacabka Puntland inuu caawiyo ma didanta walaal horta Xasan Sheekh isaga ha is caawiyo koofur ha caawiyo oo horta isaga ha istoosiyo waxaa la yiri takarta beerada takarta saaro ma jeeday midda ka horeysa takarta saaran buu jeedaa horta bal koofur ha kasoo dhamaado Puntland dad caawin uga baahan maaha waa dad toosan rasiid darro isagoo madaxweyne Soomaaliya ah waxay ahayd maanta inuu yiraahdo ku bogaadiyo oo uu Soomaalida kale ku guubaabiyo yiraahdo maadaama ay one vote iyo one man iyo one vote ay aadeen in uu yiraahdo maasha allah maanta ku dayda Puntland laakiin inuu saa u hadlo waxaa ka keenta waa xasidnimadiisa iyo ciqdiga iyo cugdada uu qabo Puntland ninkan ma aha nin ugu dambeyntii telefoonka adoo u dhawaanayay madaxweynaha Soomaaliya maxaa loogu diiday Ingiriiska inuu ka qayb galo caleemasaarka boqorka Ingiriiska hadda waxaa loogu diiday qof corrupted ah oo case-kiisa uu yahay case maaratay inta hebel east iyo xagga east oo aan dowlad meesha ku hayn dadka meesha isugu tagaya waa dad dowlad maamula Xasan Sheekh ma dowlad buu maamulaa koonfur ba xataa ma haystee qofku waa inuu hortar yahay qof reliable ah leader wanaagsan oo la yaqaano oo cizile oo laga dambeeyo ninkan cizi iyo sharaf midna kuma laha Soomaalina kuma lahan dibadda kuma lahan way Puntland slogankiisii uu yiri muxuu ahay Soomaali heshiisa iyo maxay ahayd wixii kale iyo dunidana heshiis la'ah wixii oo dhan waa other way around way aduma waxaa aaminsan tahay madaxweynaha isagii baa isgubay waxa weeye waxa jimbirtii mar dab qaaday guriga hooyada guulkeeda gubtay way aduguma waxaa aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in qabali uu yahay oo qabiil ahaan uu la dirisan yahay Puntland mise siyaasad ahaan maxay kula tahay maya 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 horta waxyaalo badan baa jirta qabiilka waxa weeye waa wax lagu shaqeysto Soomaaliya maanta soo fahmin maasha Allah Xasan Sheekh Abgaal buu ka dhashay Abgaal waa dad sharaf leh ma naga mudna anagu dad waxaan nahay aalay bay weligood ahaayeen reer Puntland iyo Abgaal iyo Bajerteen ilaa iyo waagii lixdameeyadii Cabdisaxaaj Xaaji Xuseen iyo maaragtay iyo siyaasiyiintii reer Puntland ahaan jiray oo lixdankii ilaa iyo nimanka waxay aalaaga ila ahaayeen waa nimankan hiraabka ah gaar ahaan nimankan Abgaalka ay aad ula ahaayeen aalay ma fahanti marka Xasan Sheekh ma aha nin loo daleecaynayo muxuu ahaayey Abgaal Xasan Sheekh Abgaalka uu ka dhashay wuusan waxba siinin marka maxaa loo Abgaal loo haysanayaa weeye su'aasha isagii baaba dadkiisii baabicinaye marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Abgaal wax uusan u haynin yaa iyo wax u hayaa marka
والله حسن شيخ الدويحي لا شقي سنة أو واحد آخر ما يو وحوا يا أنا قبيلنا أطفى كل نفط مرة بو صوت أو واحد وي سومالي دي كل قبيل وال ودي هاي لكن دي قبيل إن أفكر كل نفط مرة لكن دي قبيل كو أو نلا ما دل عين كر أفر يشم قف أو يجا ما رك تي ودك بابي إن عيا ما فهمتي لما أران كر أفر تقف أو بقبيل هبل وحنيا إيه قبيل هبل وفي عيا معها لكن واحد وي أفر تيشم تقف أو استغل لا ملكيات دلقة إن حال أورنج شري إن حكومة عاد وهايستو أو استغل بهالا ذا كتورية بهالش كتورية يا هي إسماعيل حسن إسماعيل عمر جيله وهذا وكحرتي أو استغل بهال كتورية أو سياسة دي سي إن إيست أفريقيا كشق السنة يا الربا إن وسياسة دي إيست أفريقيا وكو أركع صدو نكل يراه ذو محل أورنج شري إن محل أورنج شري إن حسن الشيخ يا وحوي وحن بغل تري هبل واتر اسكتور نيكا وان جر اسكتور يا وي جبتو كسقدا ما فهمت لك وحن نصيب دراه اسكو هوري او سو نوقدي مدحويني او اوغا اني واخ كسو قلدمين ان هادنا مر لبات اي واخ كقلدمان او وجدكو كتاغنا ويلو كسقدو بركه تاس وانا نصيب درو وي انا وحن لهنahay بنتلان ما كان كهادلينو انا وري بنتلان بانahay بنتلان إجت البربريكة تامجر تجر تاك بنتلان هو مقدس سومالنا ولد يار بقولناها إن عندنا وأنا عاونا لكن هدي ساعة كوسي سعته وحوي حتى أسكت يعني سومالنا إن اللغة نقول دكان أنا واحد هران أسرع أنا نيكي الصورة أنا هم الصورة نيكي نجاه رنا حد وانا مضي لكن النجاه هدا وحوي إن يمكن أهر إياه أما وحي أهر إياه وحوي إن إنه aan dhirig aan hergelina maxaytin doorashad one vote one ballot mid kale xasan sheekh ma u rabo doorasho one vote one man ee kan aad buntulan asagay waxay ku tahay aqabad asagay waxay ku tahay ceeb markii gobol uu sameeyo oo federaalkiin uu sameeyo waayo taa asagay waxay ku noqonaysaa ceeb mana u rabo inuu sameeyo doorasho one man one vote ah sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ku soo noqdo doorasho oo maartay kufsado oo dadkiisa meesha saarto way su'aashu waxa weey walaal dhibaatooyin badan baa meesha ka jira Soomaali Ilaahay maartay ha u boogadayo dhibaatada Allah ka saaro su'aashu ugu dambeysa hadaan ku weydiyo hooyadii federaalka Soomaaliyeed baa tihiin haddana madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed baa warkiisa diideysan seeway maxaa ku saaray hooyadii federaalka Soomaaliyeed baa tihiin hadda tihiin Puntland هذا نما الحويني فدرالك الصوماليات حسن شيخ محمود وركي سبعة دي دنتين سويه ما يا حسن شيخ وركي سلمت دي لنا دوت وسنج هاي هاي الفدرالك هدعنا معناه ما إنا واحد بس كخاض النوع ما فهمتي مش عندنا قدرنا الصومال عندنا هاي ودي لنا عندنا هذا بنتلان ما دام يقفل لا تسرق شرتي ده واحد ويدن واحد دي ذكر واحد قارو كروي ما عصير هيل فبيلي يقل مدوق كله بطلع سدح الوحي لا ذا سدح على بغرة يلا بدك كذوب أو وين بين لا ذا إنه ما بان إله بأباهن تحت دي عرضه تصب أقد عن هذا جرو وإيميل بابا أو إنترناشونال كا ما فهمتي كرا عن هذا الشقر هذا قاعد بأسعته مركو حويس بنتلان إله وح سيئ وح أي وح كدي وح نكو أقلاته لكن هذا قال بدو يهر شبه لما أي مثل تغيير دي عرضه أو ربورنا ما هيستان ما أي وح كده عنا ما هيستان dekadana ma haystaan marka de waa tubaraac oo meesha uu aado marka federaal bay aadiyan laakiin anagu waxaan u diideynaa waxa weey wax anaga noo cuntameynin hadaan nahay reer Puntland ma ogolaanayno wixii noo cuntaba oo Soomaali u cuntabana waan ogolnahay wixii sharciiga ka soo horjeeda oo Soomaali baabiinaya ama anaga aan noo cuntameynina deba ogolin way ugu dambeyntii su'aal baan raacsanaya madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu ka dego garow u doonayo waa loo diiday saw khald ma antaasi ma saaba walaal cid u diiday ma jirto ayaan dhawaad waa tii lagu casumay furitaankii dakadii garaacad cid u diiday xasan sheekh oo tirma iman karto ma jirto waxaas waa dacaayad xasan sheekh haduu rabo in uu ka shaqeeyo wanaag wuu wici karaa madaxweynaha wuu la hadli karaa wuu la fariisan karaa waxba ma saldigi karaan haduu isaga danka leeyahay laakiin inuu inta masaajid oo dad islaana lagu tukaday ma ay lagu tukaday jimco oo la joogo inuu ka dhaleeceeyo halkaas asagoo xamar jooga waa wax uu isaga doortay laakiin hadii uu wanaag iyo fiindaan u rabo de madaxweynihii wadanka dhan weeye yaa wuu aadi karaa mid kale xasan sheekh
محو كيرا أردت قديدة السيسي السيسي قديدة هذه ماضي وأنا مدحوينة one of the بيلر كيلاب دورتي أو أها إنه إسكو هايو سومالي أردن من ماذا ذي بو كورتي وحسن شيخ واحد إلا كان موشين أو لغا قاد حكوكا سواتو أوحي أبوينيد أو لاب دورتي أو كتابك كانت أساري بوشبيه أو أي سومالي إسكو دوب كيدا داد عالم بلوغة وطا أرد أهي سومالي مرمنا أو سومالان ديار أرنهاي بودي دي أو يري وكم يعمل على هذا الكوضة بفهم إسا ده الصومالي كالقويني يعني إرقي بوبوس كبيري مركة ولا علي قلبات كي سحصح نكان أرنتو نبوت أرنتو وكبقر يهدام كانت كهل نسي داني إيا واحد إسكوها يستان إيا حاسا الشيخ إيا قد نك براي منستر واحد سوا واحد بان وواحد قش الكوين بقال هذا الصعودة حاسا الشيخ إيا داني إسنما هايستان واحد أساستوا بوت بلان إيا فدرال من فهمسة دنينا ولي اسمه أسر من إنه نقد بدحويني محمد قال هذا قصة على السوق أو لا هي بنت لا بقصة رجيت حمسة أنا جا رالي أقع لكن حمسة وح بنت لا كودي دنتها وحوي حمسة وح نقضي قف أنا فات كيسي يوح الله دارتي يدك وماش وفدي من أنا أهدل أقول قف الغش قست وياه لكن أنا وحمسة أمدي دين حمسة ولكننا قاعدين وضد ولا رأي أنا قرب أبعت ملقين أنا وقلنا هاي تعلنا حق دننا استجع رالك من كل الدورين من كل إله رعها حمسة برك ولا على حس الشيط الدور وإنه وحتوسي وي الدولة مرة إلا ضحي توسين تاسيته وإنه وسمية وي رالي نقو رئيس الوزراء حمسة ميو صندارات أهين سوي رئيس الوزراء حمسة وانين دارات أه إنتو ديد الملك حقبون أقول ليها إنه نقضه المحل أورينجري برايم مينستر تاس شكك بتشرو إنتو ديد لنا بتشرت واحد كلية أو الحمسة لقصر كذا أو بارت أو الحوجا الورد اللي ليه وحوي إن وسكسة بين ماشي اللي جرني بيدك باش وحص عايدة بنت بطلع بواحد كأنت موشيد حمسة حمسة بطلع موشيد كبكين حمسة حس الشق لفت يساموشك ككيري السجل لفت يساموشك ككيري أو أن ربين صارت دو وسجل وربع حمسة عند كرتان بجرت حمسة عند ماشي ككيري كرتان بجرت السجل إيه جروب كيسة إيه قوة إيه سكنه أركوا إيه دولة هذا هذا باك ككيري موشين أيه أنا ربين إيه ردان أين هادون الجيران بحاتين بطلع بعد ردي نركب بعشا ولا على إسكودر يي كلاقيبس يي برايو يي باس عطا نفهمت حسن الشيخ محمود هذي والموشين ككان حمسة أذكى حمسة دارود بو إذن ليه هاي أذكى هدات هين ما شرتين ما دفاع إنسان ما حد دفاع إلا ذهين حمسة أوكي أنا هاد ما دفاعي دفاعي لقفك بوح كتره شريته أهقف سترونج ودفاعي سا يس سألت حمسة محو أخبطي أحد انتو تشوغي هل صنية جوجو بك أحد لي إن قد يد وحي لها هاد بوط لا وعلقت شوشي بحال أوريتر تقالي لسينجري قد يد إسي سي سي في عن أغماء أوصل هاد لين استغل تاقن بارئيس الوسائر كل يهي كيسي طوب عي كحد لي أو للي عي قرادة دي بركة وحصلت منك سمي دي وحا وي اديكو قفك بكو وح كتر وا قرب سيريسا لكن قف انا وح بكو ترين او اسغي ادن جد انو سن مارتي وس كسو بخين شقدي لو ادمدي وح وي ما وح قرب انا مريدينو قربنا ما سيرينا انا لكن انا ما نهين مريدينا انا ما نقرينا صوتو اسغا او دعايو انا ما نقرينا ابدا ادينك هداتين مركه سيوي ما نريديسان ما الدفاع يسميها حمسه أنا ومن أريدين حبس إذا أريد بلغ إياه هاد ما دفاعي وحنا قد دفاعين دي قف كوارتر وإله كنت سا واحد كنت دفاع لي صوما يا هاي محل كنت دفاعنا أنا قبرت أت أت بأم سنتا ولاش سيادة أو ماركيس معني أدرى تسوي وحيت رح مسمى من أريدين من الدفاعين وكلمة عجيبة من أريدين من الدفاعين سليد عدي واي ما نريدين من الدفاعين وحنا وقيسن ماينو واركو من الدفاعين مركز سيكستوي اها طبعا ما نريدين من الدفاعين بنت لان سيدا سيتاقنتا واي هاي داوة كلا اما دقيستا كلا ايانا صوعي
isagana haduu qadka soo galo janis baan siin doonaa haddii ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin dadkii meeshaan ka hadlay walaalka hadda qadku waa uu ku jiraa. Hallow studio toos aad ugu xiran tahay, ma hadli lahayd walaal qaaliya, mana maqashaa? Hallow, hallow, ha waana soo wacday. Ma hadle idaacaddaad la taagantahay SMC? Waaye telefoonka u dhowow, codkaaga si fiican noo maqashay. Aan ku maqalno, waa ku fasaxaynaa, su-aalaan ku weydiinaynaa kadib. Soo dhowow. Waa dhowahay walaalkay. Waaye mana maqashaa hadda? Waaye madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud caleema saarka boqorka Ingiriiska maxaa loogu diiday ra'yigaaga marka hore? Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. madaxweyne xasan sheekh adduunka waa lagu soo dhaweeyey marka, laakiin hadda qaska uu wado oo soomaali hadda ka bilaabay yaaban yihiin caalamka. Waay telefoonka waxaad u malaysaa inaad ka fog tahay ama sameecaddaa kuu furan. U dhowow hadal, isdaba dhiga hadalkaaga. caalamku way la yaaban yihiin aan ku dhahay wuxuu sameeyey markii horaa lagu qaldamay ma fahantay, marka way ka fiirsanayeen, dib ayay ugu fiirsanayeen haddii ilaahay yidhaahdo. maxaa qaladka u gala maxay tahay madaxweynaha? madaxweynaha qalad wax uu sameeyey maxaa ka jira? wax uu sameeyey ma leh, hal shay uu sameeyey baa jirto. markii hore dagaalaa lagu kiciyey madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne farmaajo dembi badan soomaali meelay joogta ka gashay. marka markii la doortay ciidamadii la soo diray iyo wixii la dhan u kala tuura ma fahantay? waa gartay dowladihii isaga u hiiliyey yuu ku dhegan yahay hadda madaxweyne dani oo la jihaaday oo madaxweyne dani hadduu ahayn xukunkaanba ma qaban lahayn isaga. waaya laakiin marka hadda wuxuu rabaa puntland inuu dumiyo hadda somaliland dagaaluu ka kiciyey, marka waa in dib looga fiirsadaa insha allah. waay laakiin saaxiibkiisii puntland macnihii way isla soo shaqeeyeen saciid dani iyo xasan sheekh, maxaa ku diray madaxweyne xasan? maxaa puntland ku diray? maxaa ku diray madaxweyne dani? markii horeba gardarrigii uu diidaayey wixii la sameynayo oo madaxweyne farmaajo lagu haystay waxay ahayd maamulada la burburinayo oo wax leel macnaha siyaasadan oo madaxweyne farmaajo shaqada ka hayay iyo mas-uuliyiintan la raafayo iyo awooddaas aa lagula dagaalamay, taasuu diidahay madaxweyne dani. way taasuu ugu hiiliyey marka isagoo isku beel ay yihiin uu u hiiliyey qaranka soomaaliyeed inuu istaago adagoo dayaaradaha hataa raacila xamar ku dhex hadlila. haddii intaas loo dayn lahaa maanta dowladay heli lahayd soomaaliya, taasaan qirsadanaha anaga. way madaxweynaha soomaaliya qofii cod baan rabnaa buu yidhi 2026 soomaaliya in loo dureero seejooyin la aado. haddana puntland jimcihii uu weeraray wuxuu yidhi qofii codka puntland ha laga hortago, shacabow kaca. hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay madaxweynaha? qofii cod muu rabaa mise wuu diidan yahay madaxweyne xasan? madaxweynaha wax uu rabo ma leh, inuu wax burburiyuu rabaa puntland inuu burburiyuu rabaa madaxweyne dani oo shacabkiisu ku iftiiniyo. wuxuu rabaa dagaal inuu geliyo waddanka dhan hadda, marka wuxuu rabaa dhac boob, wuxuu rabaa hadduu wax taraayo madaxweyne dani muxuu ugu taagan yahay isaga hadda? muqdisho muu wax ka qabto? muqdisho 24 saac dhiiga daadanaya muu wax ka qabto? laakiin madaxweynaha soomaaliya wuxuu yidhi muqdisho amniga waa waxbaan ka qabanay, macnihii kulankii dadweynaha waa xasilinay nabadaamniga wax uu ka qabtay amniga wuxuu ka qabtay ma ii sheegi kartaa? habeenka sadadaa lagu dilaa, masaakiinta la laayaa, dhibaatada xamar ka socoto ilaahay unbaa kasi kara, ma fahantay? marka wuxuu rabaa maamulkaas puntland inuu dudumiyo oo dhib kale hadda bilaabo oo south west weeraro. waxaan u sheegayaa hadda dowladda south west dadka kasoo jeedo madaxweyne cabdicaziis xasan lafta gareen, waxaan u sheegayaa be careful inuu uga fiirsado ninkan diyaaradaha uu soo gelinayo iyo wuxuu soo wado. baydhabo keligeed maxaa kaga dhumay wariisare? baydhabo maxaa kaga dhumay keligeed ninkan? hadduu wax toosinayo dhulkan lala dagaalamaa, intii beledweyn dhulkan
laga bixinay shabaabka uu toosin lahay haduu wax taray laakiin wuxuu rabaa inuu koonfur galbeed qabsado ninkan Cabdicaziis lafta gareen inuu la dagaalamo oo Mailand isku diro qoryaha isugu dhiibu rabaa ma fahantay annaga waxaan ka digeynaa madaxweyne Cabdicaziis kor iyo hoos ugu taaganahay inaan difaacno dhulkeen anaga reer koonfur galbeed